caawa horyaalka Champions League ee qaaradda Yurub waxaa jira kulan xiiso leh oo u dhexeeya kooxaha Bayern Munich iyo kooxda Real Madrid. Waa kulan xiiso leh waxa uu ka dhacayaa garoonka kooxda Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Kulankii hore waan ogeyn kooxda Real Madrid aad bay u fiicnayd sidaan la socono kulankaasi waxa uu ku soo dhamaaday 2 gool iyo 2 gool oo waxa uu ahaa kulan xiiso leh laakiin waxa la sugayay in kooxda Bayern Munich maadaama ay garoonkoodii joogtay inay ay kulanka wax ka keenaan laakiin waxa weeye waa la qaybsaday waliba si fiican oo kubadana waa la ciyaaray sidoo la socono kooxdan Real Madrid waxa weeye kooxaha horta Champions League ugu guulaha badan imikana waxa la leeyahay tababarahan ma garanaysaa Carlo Ancelotti oo wata kulamada uu halkaas soo gaaray caawa isleeyahay final u gudub khibradiisa iyo waayo-aragnimadiisa ku waday ciyaaryahano barta soo gaarsiiyay oo fara badan oo halkan kubad ku keena muu haysanin runtii way ka muuqato kulanka ay Man City oo kale la ciyaareen ay kaga soo baxeen rikoodhayaasha ama gool kulaadyada City si kasta oo ciyaartay laakiin bas aan cidna dhaafayn ayuu dhigtay sidina waa ku soo baxay kulamada kalena sidaas la leeyahay marka khibradiisa iyo waayo-aragnimadiisa u saamaxday inuu bartan yimaado caawa marka kulankan waxa la sugayay isaga laftiisa inuu sidoo u ciyaaro wuxuuna kaga fursad fiican yahay waa garoonkiisii oo waxa weeye taageerayaashiisa boqolaal ayaa bartaas ka soo xaadirin doona saadaasha dadka kubadda falanqeeya waxay leeyihiin iyo waliba qaar badan oo daawadayaasha ka mid kulankan waxa Wembley tagi doonta kooxda Real Madrid finalkan iska xaadirin doonta hase yeeshee Bayern Munich lafteeda lama dhayalsan karo oo waxay ka mid tahay kooxaha ku adag koobka Champions League marka ay kooxaha la ciyaarayaan oo koox sahlan iyada lafteedu maaha laakiin saadaashu xaggaas ay u badan tahay horta dad badan waxay doonayaan in koobkan aanay Real Madrid qaadin oo ka soo horjeeda sababtuna waxa weeye Real Madrid koobkii waxay ka dhigtay sida Bayern Munich ay uga dhigtay Bundesliga dalkaas ee Jarmalka wax iska caadiya 14 hore qaadeen kana haday tagaan finalka ay qaadaan 15 Champions League bay qaadayaan kooxda ugu soo xigta waa kooxda 7 jeer ku guuleysatay marka wixii koob caadi ah meelaha laga qabto ayay ka dhigeen laakiin waxa la rajeynayaa Bayern Munich caawa inay iska celiso oo laba kooxood oo Jarmal garoonka Wembley ee Ingiriiska ay ku kulmaan kooxaha Ingiriiska had iyo jeer la yiraahdo kubad fiican bay ciyaaraan wax weeye kubadda adduunyada oo la sheego kubadda inay ciyaaraan kubadda adduunyada ugu magaranaysa xamaasad badan ayaa iyagu ka wada hareen koobka waxaana ceeb ku ay magaranaysa iyagu waliba garoonkooda lagu qabanayo inay ka maqnaadaan oo aanay halka ka soo muuqanidii lafteedu waxa weeye kooxaha Ingiriiska liidashay u tahay marka kooxda Real Madrid had iyo jeerna waxa la leeyahay markay meelahan soo gaadho nimankana ma seegaano final baad sheegtay koobkay qaadayaan laakiin caawa ciyaarta xiisaha leh siday ku soo dhamaato iyada lafteeda waa arki doona iyo halka ay ku dambeyso iyo waliba cid caawa Champions League finalkiisa tagi doonta ee ku hordami doonta finalka tababaraha kooxda Bayern Munich ayaa hadlay waxa uu yiri aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo noqdo meeshii Premier League oo ka wada Ingiriiska macnaheedu hadii koobkii lagu qaaday laakiin su'aalo badan kama jawaabino wuxuu yiri ma wax sigrada inaan jecelahay Chelsea inaan England jecelahay iyo inaan waliba magaranaysaa Premier League tababaro ka noqdo inaan jecelahay iyadoo wax sigrada cid laga qarinayo maaha wuxuu yiri England inay joogaan waxay ahayd waqti gaar ah marka waxa uu leeyahay macnaha Real Madrid ana ka bandoono finalkan tagi doona Premier League iyo kooxihii aan jeclaa iyo England aan jeclaa ayaan ku noqon doona laakiin caawa lafteeda waa arki doona